ujeedada howlaha nadaafadeed ee maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ka bilaabay xaafadaha kala duwan ee degmada Xamarweyne ayaa waxa ay tahay sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen bulshada ku nool degmada Xamarweyne soo celinta bilicda iyo nadaafada degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana howlaha nadaafadeed ka qayb qaadanayay maamulka degmada Xamarweyne, qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Xamarweyne, gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Cumar Shariif Jeeg ayaa ka warbixiyay howlaha nadaafadeed ee ka socda degmada Xamarweyne, wuxuuna u soo jeediyay bulshada ku nool degmada Xamarweyne inay ka shaqeeyaan horumarka degmada Xamarweyne. Maanta oo aan qaadnay olole nadaafadeed, waxaan muddo 4 saacadood aan ku qabannay qashinka tirada badnaa ee degmada Xamarweyne yaalay, iyadoo iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir oo gaadiidkii oo kombaleet ay soo direen. Shacabkii degmada Xamarweyne waxay diyaar u yihiinba markastaba inay ka shaqeeyaan degmadooda. Ciladihii jireen oo dhan meesha ka baxeen, waxay maanta maamulka degmada Xamarweyne diyaar u tahay kontrool ku sameynayna isgoysyada, luuqyada, meel kastaba. Qashin dambe cid aan ku haleynayno ma jirto. Qashinkana insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo 4 saac 4 gudoomiye waaxid waxay amaamiir ku qabaan in ay waaxdooda aanan loogu imaanin hal warqadood. Shacabka degmada Xamarweyne waxaa loo sheegaa nin kasta inuu gurigiisa hoostiisa iska xaaqo, inuu qashinka soo dhigo bacda. Waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno oo aan qashinka ka qaadno. Maamulka degmada Xamarweyne ayaa muddooyinkanba waday dadaallo ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa horumarka iyo bilic soo celinta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.